weli lama hayo duulimaadyadii shirkadihii diyaaradaha ee falaay Dubai iyo Air Arabia ay Soomaaliland ku iman jireen markii ugu dambeysayna waxay warar ku sheegayeen in 16ka bisha sideedaad ee dhamaatay ay furmi doonaan kadib muddo ay xayirnaayeen balse taasi ma dhicin oo ilaa hadda lama hayo duulimaadyadii diyaaradahan diyaarada duulimaadyada u badan hadda sameysa waa Ethiopian Airlines oo Soomaaliland wakiil uga yahay wiil madaxweynaha Soomaaliland walaashii dhashay ganacsiga Soomaaliland oo badankiisu ku xiran yahay waddanka Imaaraadka ayay dad badan ugu socdaali jireen waddankaas iyo wadamo kale ba diyaaradahan la xanibay iminka oo inta badan la raaca diyaarada caalamiga ah ee Ethiopian Airlines waxa kordhay qiimaha tigidhkii lagu tagi jiray Imaaraadka oo intii uu markii hore ahaa in ka badan 100% gaaray iyadoo waqtigii safarkana uu ku kordhay intii uu markii hore ahaa 2 jibaarkii hadaba aqoonyahan maxamed haaruun biixi oo ka faalooda siyaasadda ayaa qoraal uu soo dhigay barta uu ku leeyahay facebook-ga ku sheegay inay soo idlaatay rajadii laga qabay in diyaaradaha falay dubai iyo air arabia dub u bilaabaan shaqadoodii waxaana uu dhignaa qoraalkii maxamed sidan kama dambeys waxa natiijo la'aan ku dhamaaday hadalladii muddaba lagu raadinayay in shirkadda falay dubai iyo tan shaariqa ee air arabia ay hargeysa dib ugu duulaan xanibaadii corona kadib duulimaadyada diyaaradaha Ethiopia ayaa hadda suuq bilaa tartana helaysa qiimaha tigradana durba kor ayay u qaadeen diyaaradan waxa la wada og yahay in qoyska madaxweyne Muuse ay dana dhaqaale ku leeyihiin family interest iyadoo wiil Muuse Abti uu yahay uu wakiil diyaaradda yahay geesta kale wiilkii wakiilka uu ahaan jiray Fly Dubai iyo Air Arabia dadaal badan buu sameeyay si tan looga fursado sharci la adeegsado marka ay sidan oo kale tahay jiro haddii uu jirana ma shaqeeyo sidaas darteed wiilku waxa uu adeegsaday xeeladihii iyo xarkihii reernimada oo ah waxa kaliya ee inta badan shaqeeya mase u shaqeynin Cumar Dahabshiil Saleeban Guurti Kaahin iyo gabi ahaanba salaadinta beesha ayaa kali kali iyo koox kooxba amuurtan uga hawlgalay si ay Muuse ugu qanciyaan mase dhicin dhammaantood jawaab aad u kooban oo 4 xaraf ka kooban maya buu siiyey ninkastaana uu iska tagay intaas ayuu ku soo idleeyay qoraalkiisa aqoonyahan maxamed haaruun biixi